waxa si rasmi ah uga furmay hoolka shirarka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida shirweynihii 10aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxana ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbigaasi mudane Axmed Shiide Maxamed madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar iyo madaxweynaha ku xigeenkiisa mudane Aadan Faarax iyo xisbiyada ay baa wadaagti yihiin xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya sida xisbiga dowladda federaalka Itoobiya EPRDF iyo xisbiyada dowlad deegaanada Soomaalida Itoobiya dhamaan ergooyinka ka kala socda 12ka gobol 39ka degmo iyo 6da maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale waxay iyaguna ka soo qayb galay wadamada ay jaarka yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida wadanka Djibouti Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeen waxaa shirkaasi furay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane Axmed Shiide Maxamed isagoo ka waramay shirweynahan iyo ujeedadiisa mar weyn iyo mudanayaal waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirweynaha 10aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo inoogu qabsoomaya madasha shirarka ee kaali hadda aan joogno 23 ilaa 25 magaabiid 2011 tirsiga Itoobiya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee jigjiga waxaa mahad gaar ah u tabinayaa marti sharaf ka socota asxaabta aan bahwadaagta nahay iyo kuwa dalalka dariskeena nooga yimid ee walaalaheen waad nafteen idinkuna sharaf ayaan dantiin baad leenahay shirweynahan oo halku dhiggiisu yahay dib u cusboonaysiinta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waa lafdhabarta cadaaladda midnimada iyo horumarinta deegaankeena Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmay xilli uu isbeddel taariikhi ah oo mug weyn ka socda dalka guud ahaan iyo deegaankeena iyo dhammaan mandaqada Geeska Afrika xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo majarada hoggaaminta u hayay talada deegaanka 20-kii sane ee la soo dhaafay ayaa xaqiijiyay natiijooyin wax ku ool ah oo dhinacyada midnimada horumarka iyo nabadgelyada ah muddadii uu talada deegaanku ayaa xisbigu wuxuu xoogga saaray sugidda xuquuqaha iyo jiritaanka qoomiyadnimada Soomaaliyeed ee shacabka deegaanka Soomaalida isagoo xidhiidh wanaagsan iyo iskaashi joogto ah la leeyahay asxaabta bahwadaagta aan nahay ee ugu horeeya ururka EPRDF ee ururada kale ee 5 deegaan ee bahwadaagta aan nahay gundhigga siyaasadeed ee xisbigu waa afkaar horusocod lehna ujoodooyin horumarneed isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata si daacad ah u adeegidda shacabka xaqiijinta ka faa'iideysiga shacabka ee dhinaca siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshada gaar ahaan kaqabtirka adeegyada aasaasiga sida biyaha waxbarashada caafimaadka jidadka iyo wixii la mid ah sidoo kale waxa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socda xisbiga ay bahwadaagta yihiin xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo ka kala socda dhammaan dowlad deegaanada wadanka Itoobiya iyo xisbiga talada dalka federaalka Itoobiya haye EPRDF waxaana la filayaa in dib u habeyn lagu sameeyo golaha dhexe xisbiga iyo heshiiskii dhawaan dhaxmaray dhowr bilood ka hor jabhada RLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya suurta ilaahay baa qadaray inuu suurta galo laakiin wuxuu ku suurta galay go'aan geesinimo leh oo jabhadu qaadatay ka soo koob dadaalkii mintidka ahaa ay muujiyeen mudane Axmed Shiide iyo mudane Mustafa waxaan aad u rajaynaynaa oo ku weynahay ku rajo weynahay hadaan aan laf ko inaad ogaataan golka hore nabadda iyo in wadiiqa nabadeed aan ku beegsanno ujeedooyinka siyaasadeed u asteysnaa ururka RLF waa go'aan naga go'aan oo dib u noqosho lahayd waxaa daba tahay walaalaha dulucdii aan halkaan nabadnay waxa weeyaan waxa noo muuqda oo nooga baxay intaan madashaa fadhinay inaad saarteen cagta inaad saarteen dabadii ama tub ama dariiq isbeddelka iyo horumarka in
furitaankii shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida itoobiya markii uu furmay waxaa halkaasi lagu doortay shirgudoonka hoggaamin doona intuu shirkaasi socdo oo kala ah gudoomiyaha xisbiga shacabka soomaalida itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa xamse jaamac xuseen xamse woowo howlka shirarka ee madaxtooyada dowlad deegaanka soomaalida itoobiya ee magaalada jigjiga